الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدونك لوضع قلع بارلمان كفدر الصوماليا اللي بعنا شرفت له مرت شرفت نوبة من ذلك عن ولارانا جيبوتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلا ليال وقريتي وحان أماد عليني الله سبحانه وتعالى إنه أقول معي إن أنا أسوون سنة بدأ أسوون معه مدرسة ما أنت عن كفر إنه كفرد السدحات البرلمان كفدر الك الصومالي وأنا أقول جدنا إنه واجب كإن السور جاها هو نفر السور كجمهورية فدر الك الصومالي مركا حكت وحان دون يا إن أنا سر رسمي أه إذا نقول بقاعدي حل جدشي دي حل دجنتي كفر كاس أو تاريخيا أتكو أن سحسان كو يطمن شرعي أو أن هرين كالفردية ديني أن أبرعين شرعي داس ودمانتو قنصي لقرنكا سيدو كلا وحان إذو كبو قادين يا لسيدة قدية دا بارلماني قا أيو حل سارة ديبو إيغستا لصعودكا هرقلينتا دستوركا إي أن سحنتا حبناها قدية مدحة بنا أي ديبو إيغستا iyo dhaqan gelinta dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhameystirka dib u eegista dastuurka walaalayaal dastuurkeena muddo dheer ayuu ku meel gaar ahaa oo aad garanaysaan intaana isku dayo ayaa socday oo lagu dhaqan gelin la rabay in lagu dhaqan geliyo dastuurkaas yeeshee nooma ayan suurobin waxaan rabaa asbaabaha ay noogu suurageli weyday inaan dib u eegis ku sameyno haddii aan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaybta ugu muhiimsan ee maxaan ku raadhaa dib u eegista dastuurku ay saaran tahay iyadoo ay tahay ajenda qaran asbaabihii hore noogu suurta gelin waayay in dastuurku uu noo dhaqan galo iyo wadooyinkii aan horey u marnay ee noo suurta gelin waayay in dastuurku uu noo dhaqan galo oo noo dhammaado markan waa inaan ka leexannay markan waa inaan waddadii wada aan ahayn oo cusub oo noo suurtageli karta inaan gaarno in dastuurku uu ansaxo inaan qaadan weyn walaalayaal dastuurna looma samayn kara dastuurku waa inaan annaga samaysanaa kow sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaar waaye arrinimo ku salaysan ay tahay dastuurka yaan mashruuc laga dhigin yaan loo raadin kaalmo ajnabi ah yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo dastuurka dalkan iyo dadkaana iskale xoolaheennu hadday yar yihiin xoolaheennaan ku samaynayna dalkeennu haddii duruufiisu adag yihiin waa dastuurkiisii dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna maalin walba meeshii ay duruuftu noo saamaxaysa aan tagno degme hebel gobol hebel dowlad goboleed hebel meeshii aan doonno markaa isdhaano degganaanshii ayaan muddada kooban ee laga shaqaynayo waraaqaad dastuurka lagu qabanayna laakiin haddii aan mashruuc ka dhigno oo muhiimadda aan u baxayna ay noqoto waa ku soo nasanayaan waa intii hore ogaada meesha aan ku soo dhamaan jirnay ayaan ku soo dhamaanayna taasi waa iga dardaaran iyo maxaan ku dhaa coosi hadal jeedintayda furtaanka kan fadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa kow amniga walaalayaal markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022 amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan waxaan durbadiiba qaadanay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyada mustaqbalka dhow iyo midda fog maanta oo aan xilka ahayn muddo sanad ah waxaan ku guuleysanay inaan xaalad middii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelino waxaan dib u habeynay ciidamada waxaan dib u soo celinay kala dambeyntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin dalaaladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u xanashada amniga dalka
ciribtirka khawaarijta al-shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah waxaan dib loo hantay gacanta waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta al-shabaab goorna waxaa dib u bilaabanaya wajigii labaad ee howlgalladaas kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta al-shabaab haddii alla idmo khawaarijta al-shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabar gooyo oo keliya dowladda aan anigu hogaami madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen waxaa go'aan iga ah in la ciribtiro al-shabaab loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan meel kasta oo dalka ka mid uu ku yaal waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo soomaali ah annagoo aragtidaas ka duuleyna ayaan abaabulnay culimaauddiinka soomaaliyeed waxayna si geesinimo leh uga soo horjeesteen una soo saareen fatwo caddaynaysa khawaarijta al-shabaab ay waxyeeyeen istaraatiijiyada cusub walaalayaal ee aan shabaab la dagaalkeed u dejinay qarsoodi ma aha horena waan u sheegnay shabaab military ahaana loola dirirayaa shabaab ideoloji ahaan iyo fikir ahaana loola dirirayaa laanna diintii naga afduubeen inaan diinta tuuge khaa'imiina oo mafia inay yihiin oo maro ama teendo diinta magaca diinta islaamka hugsada inay yihiin dad inaan teendada ama diri marada ay hugsadeen aan ka fiidin oo shacabka soomaaliya arkaan aad ayaan ugu bogaadinaa culimada soomaaliyeed inay arrintaasi ay ka qaateen qayb aad iyo aad muhiim al-shabaab waxay ku gafanoobeen oo ay ku weynaadeen oo ay ku bilaa ay nagu dileen oo ay nagu dulleeyeen dhaqaalaha aan leenahay annagu xoolaheen dhaqaalaheen aan leenahay dadkeenna mar ay yiraahdeen waa zakaa zakaa lagaa rabaa oo qasaba mar ay yiraahdeen tabrucaadka jihaadka lagaa rabaa mar ay yiraahdeen muxuu qaaraana lagaa rabaa si kasta oo ay xoolo uga qaadi karaan uga qaadan waxaa intaa ka daran si dadka ay nolol hoose ugu noolaadaan cabsina ugu noolaadaan inay tacbadaanna waa u diideen xoolihii noolaana waa kuwa sanadba 3 jeer 4 jeer kasii quusanayo oo ka wada nimanku niman sidaas ah oo ummadda soomaaliyeed meel kastuu ay joogto ku hayay ayay ahayn kuwa magaalooyinka joogana in ay qarxiyaan oy dilaan kuwa baadiyaha joogana inay xoolaha ka gurtaan iyo kuwa magaalada jooga intaba 3 waji ee dagaal intaba dadka soomaaliyeed iyo dowladoodu horumar la taaban kara ayay maanta ka sameeyeen waxaa sidoo kale taageero iyo garab istaag uga raadsanay cid kasta oo nala garab istaagi karta dagaalka xaqa ah ee aan ugu jirno inaan khawaarijta dalka ka ciribtirno arxal la'aantooda waxaan rabaa inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka al-shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajada siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn dhiigga iyo amniga shacabka soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii alla yiraahdo haddii aan intaasi uga gudbo dagaalka ku aad dagaalkeenna ku aadan ciribtirka khawaarijta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shaqada baaxadda leh ee ka qabsootay sugidda amniga caasimadda oo isbeddel badan laga dareemaya maanta welina ay wax u dhiman yihiin isbeddelkaas wuxuu ku yimiday dib u habaynta iyo dib u eegis lagu sameeyey hay-adaha amniga ee caasimadda ka howlgala iyo wada shaqayntooda waxaan sidoo kale la kordhiyey tirada ciidanka ee sugaya amniga caasimadda kuwaas oo qaatay tababar ciidan oo sarreeya lehna anshax wanaagsan oo ay kula dhaqmaan shacabka ay ilaalinayaan sharaftooda iyo badqabkoodaba sidoo kale dhismaha iyo tayeynta ciidanka ayaan sii laba jibaarnay waxaa inoo suurto gashay qaar ka mida saaxiibada caalamka inay nagu kaalmeeyaan inaan dhisanno
ciidankii qaabaysnaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ka koobnaa ciidamada maanta dawladdu ay dhistay ama ay dhismahooda ku jirto tiradoodu kordhinayso si ay ula wareegaan amniga dalka bisha December 2024 walaalayaal in badan ayaan danaheen oo ugu horreeya amnigeenna aan aad iyo aad ugu tiirsanaanay kaalmada caalamka waa ka mahad celinaynaa caalamka kaalmada uu noogu fidiyey inaan helno fursaddaas amniga lagu sugayo laakiin hadda waxaa la joogaa waqtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn oo ah markii ugu horreysa ayaduna dowladnimadeenna meesha ay kahana qaadi lahayn dal sovereigntiga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhabtahay haddii aan la yiraa waxaa kaloo rabaa qodobka labaad dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhisidda dalkeenna oo asaguna inaan geedi socod cusub ka galna ay tahay mudanayaa iyo mar weyn sida aad ogtihiinba tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaan guddoomiyey 6 kulan oo golaha wadatashiga qaran oo ah madal lagu gorfeeyo heshiis siyaasadeedna looga gaaro arrimo badan oo masiir u ah qarankeen hor yaalla oo ugu horreeyaan federaalaynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliya maada ka gaarta Alla subxaanahu watacaala kulamadii u qabsoomay golaha wadatashiga qaran waxaa ka soo baxay heshiisyo siyaasadeed oo 10 sano ee lasoo dhaafay horey loo dhaqaaji waayey waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya asteynta awoodaha hay-adaha dowladeed ee heerarka kala duwan federaalaynta nidaamka garsoorka dalka federaalaynta arrimaha maaliyadda ee dalka qaabaynta amniga qaranka heshiisyadaas waa kuwo siyaasadeed oo ay dhici karto mararka qaar in golaha wadatashiga qaranka ku kala aragti duwanaayeen laftooda muddadan hase yeeshee waxaan la isku diidanayn in aan la isku colaadinayn qof ama hay-ad inay ka yeelan karto aragti gaar u ah iyada waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhageysto lagalana fadhiisto lagalana doodo si loo gaaro wada ogol hase yeeshee waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhiska gaar ahaan dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waa kala ra'yi duwanaan karnaa waana doodi karnaa waana muxuu ahay su-aal laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oo laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn aan doodno aan isqabsanno laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa sida aad la socotaan mudanayaal mar weyn dhismaha jamhuuriyadda saddexaad ee ka soo bilaabatay carta maaday ha ka gaarto walaalaheen reer jabuuti iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelaba ee 23 sano ayaa ka soo wareegtay waqtigaas isagoo soo maray dhismaha dowladda sanaqaadkeeda duruufo iyo marxalado kala duwan muddadaasi 23 sano ah talada dowladnimada waxay marba gacanta ugu jirtay siyaasi oday dhaqameed iyo ergo kooban oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan iyada oo markasta maqnayd kaalintii shacabka ama kaalintii muwaadinka Soomaaliyeed oo ku lahay talada masiiriga ah ee ummadda iyo sida loo masalayo taas waxay keentay in dowladnimadeennu aan u maarayn weyno sida dunida kale ay dowladnimadoodu u maarayaan sidoo kale xaaladaasi waxay sababtay in dowladnimadeenna iyo dalkeennuba noqdaan kuwo ku nool cabsi argagax gargaar iyo kaalmo dibadda uga timaada ayadoo dalkeenna lagu sheego inuu yahay dal hodan ah oo Alla subxaanahu watacaala uu ku manaystay khayraad kala duwan oo aan la soo koobi karin
si arrimahaas aan u soo sheeg si arrimahaas aan soo sheegay looga gudbo waxaan u baahanahay inaan dib isu qiimeyno oo aan guddoonsanno talo aan uga baxno hubanti la-aanta ku hareeraysan guud ahaan mustaqbalkeenna gaar ahaan dowladnimadeenna isla markaasna aan gaarsiino dalkeenna iyo dadkeennaba inay ka baxaan gacan hoorsiga iyo faqriga una dhaqma una dhaqaaqaan dhinaca horumarka iyo isku filnaanshaha iyo hodantinimada kuwaas oo ku iman kara in dalkeennu helo maalgelin gudaha ah iyo mid dibadda ahba kuwaasoo ku xiran in dowladnimadeennu tahay mid ku dhisan talada dadkeenna iyo sarraynta sharciga sidaa daraaddeed golaha wadatashiga qaran wuxuu gaaray go'aano siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah talo u dhexaysa dadka oo dhan golaha wadatashiga qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh ku dhisan rabitaanka shacabka soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda goluhu wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada ha noqoto heerka dowladaha hoose ee degaanada laga xoreeyey kuwa laga xoreeyey shabaab iyo kuwa lagu xorayn doono khawaarijta mar dhow haddii alla yidhaah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladeed ee heer federaal haddii alla yidhaah wuxuu isku raacay in jaanta la isla helo in jaanta la isla helaan heerarka kala duwan ee dowladeed ee aan kor kusoo sheegay intaa waxaa dheer in goluhu ku talinayo in nidaamka xukun hogaamineed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya noqdo madaxtooyo oo gacan ka geysan kara in isqabqabsiga siyaasadeed ee horay loo soo arki jiray oo meesha ka gudbo walaalayaal taariikhdeenna haddaan dib u milicsanno 1960-kii markaan xukunka xorriyadda qaadanay ilaa maanta aan joognahay marna nooma suuroobin inaan lahayno dowlad degan oo dalka hadday tahay 90-kii sano oo aan dimuqraadiyadda lahayn iyo hadday tahay carta wixii ka dambeeyey intii u dhexaysay oo dee muxuu ahay kacaankii iyo muddadii maxaan ku raaday fududeed maba ayan jirin laakiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kuwa dadka ugu saaxiibsan markay isu yimaadaan xataa marka dambe talada leanna powerka qaybsanaantiisa waay mushkaalku xakeenaya dalku inuu hal jiha yeesho oo baarlamentarian noqdo iyo inuu presidential noqdo wax u dhexeeyaay waa noo shaqeyn waaye wixii noo shaqeeyi waayey inaan mar walba ku celcelinaana cabsi aan cabsanayno kala shaki aan annagu kala shakisanahay awgeed aan annagii dhammaay aan dabranaan macquul maaha talaan soo jeedinay dalku inuu presidential noqdo laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamanka iyo shacabka soomaaliyeed walwalka iyo maxaan ku yidhaahdaa waxyaabaha badan ee la dhex geliyey ee la xidhiira talada muxuu ahay golaha wadatashiga qaran inaan gaabin walaalayaal sidaan hore hadalkayga ugu jirtay wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed oo golahaas ay soo gaareen laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee dalka sharciga lagu dhaqaa qaanuunaa lagu dhaqaa dastuuraa lagu dhaqaa intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan waa golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda ee soomaaliya labadiisa aqal waa sharci aan halkan soo marin dib u eegis dastuur aan halkan soo marin dastuur aan qodobadiisa halkan inta looga doodo aan la soo marsinin dalka lagumana xukumi karo lagumana xukumi doono haddii alla yidhaah waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni talada mar walba waxaan leenahay shacabka ha usoo noqoto shacabka ha usoo noqoto meeshay ka bilaabato oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda matalayay waa baarlamaanka isaga la sidiisaanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degayeen taladu inay gaarto oo ra-yigooda ay ku darsadaan ay tahay waxaan rabaa walaalayaal go'aamada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1,000 kilomitir dhankiisa safarkii 1,000 kilomitir ahaa maristiisa idinkaan idinka sugayaa idintaana
هدي أن سومري ويني سفر هذا قارقو دوري تمن سنة ما دوري لباتن سو مركان حوم بان هذا أسبوع يدور بلد أنا كمر هدي أنيرة وأكبر سوانا وأهوبا إن أتكر كرتان أن ديري كرتان الشيء زيداس وحاول دمن ترى هذا شعب الصوماليين إيه هذا الدولة جاء أو مثلا شعب الصوماليين أو وراءه برلمان كفدرال كرا إمانته أنا أرتاح عنها مجرته عد ضد الصومالية كحكومة كرتا حو يدرقين صدنا يسد حسنا وحنقول جونا وحي أي دم ضد بلن كجري دل كان إنه حو يدرقين وحكومة كرا والو حكومة واي إن أنا سكسي ديناي معنا ما صمينيس ضد الصومالية أيا قالوا ويدين يا ثلاث قاب كيلو ويدين هاي وذي قوي كيلو ويدين هاي ونوبس ونوبسيه أو وان قبنا مركا دتك يحكمك حكم رئيسي يوم حوا مالا قابنا أو محام كراي لو أن بصوب حيائي شاكدا سبحان مرينا يا وغفران تاي قدوميا براع شعبك عبدات هاكو كوكا شاكي كون سرال بغل نحن السرال كي عيات دورش مدبيسي دتك ناشان جوغاي إن بضنا وكمدا كدي بيدا شان وقتنا إن بضنا وكمدا وانيقا إيو أضياش صاحب دايا يقول ريانا واجبني لكن ما نحن قضينا لحلي سرالكي وحاليا ودعني اللوء دينا إنا نقال مركا وقران كرنا ودعنا وفلنا رعنا ما قبنئه ودعنا وفلنا نرغبا ودعنا قارنا ونقيسة عالبيالي إنا نفرنا وآن مرنا أيان نرغبا هو الله تعالوهي دكي هو ريس وطالو ومسؤولي داس هو آمني كتاب القرآن كريم كان دعانتو صارينا وإذنك يأمنا وآدمسي أقولاتين أمنا دورتين أمنا أقبشين وحكومة لزوزارة إبريز وزيردنا أي كل جيران أقار كمبيرا أي لبدا حلم اسكو هيانا هل كان فرديان سيدة الزرادة دوحان ربا إنان كل دردار مطمان مواطنين تسوماليا هيان كاللوغة قوريو فضي المدى السياسة ديد باسمها الدولة قرن السيد ديد باسمها الدولة قرن يعني لغا الرادي دانو سياسي دادو غارة اي مصاريح كبه او غارة والسه هلوغو ايغو دارين او اديغيين دادالك وده جيركا اه دادكين اي دالكين وغو دنبين وحان كاقصانيا بارلمان كفدرالك اي صوماليا ان انتقو كو غده جيرو كالفدقيس سدحات سيو مدنانتا وغو سر ريسا اسكونا هولو لما يستركا ديب او ايغيستا دستوركا قبيلة جمهورية فدرالية الصومالية السبب قصة لنا هي طبعاً الشيء سيد السياسة ذات أنسوق قارني هل كان كف كف كفر القيني كو محام كورا ففوري كو أنسحين شرعي حفيز كهانت دوت الدولة أولي أنواع السحر